Dowladda Kenya ayaa markii la ka hadashay arrimo ku aadan xiriirka go'aanka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xiriirka diblomaasiyadeed lagu jiray xukuumadda Nairobi. Afhayeenka Kenya, Colonel Cyrus Ogina, oo shir jaraa'id qabtay, ayaa sheegay tallaabada ay qaadayso dowladdiisu kadib go'aanka Soomaaliya, waxaana hoos uga xariiqay in iyaguna cabashadooda u gudbin doonaan IGAD, COMESA, iyo African Union. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo darisa, isla markaasina ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku degdegtay go'aankeeda, sidoo hadalka u dhigay. Ogina ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan marnaba ka arsan doonin Soomaaliya uu ku tilmaamay dal saaxiib dhowlaha dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya way degdegtay, ma ahayn anagoo walaalahooda inay xiriirka noo jaraan, waxaan nahay daris iyo saaxiib aan kala maarmi karin, haddana kama arsan doono, balse waxaan cabashadeedu gudbin doonaa IGAD iyo African Union si nolo heshiisiyo, ayuu yiri afhayeenka dowladda Kenya. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo haatan meel xun marayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo hore u kala rartay safaaradaha, waxaana xiisadda labada dal kulan ka yeelanaya dalalka IGAD, kaas oo ka dhacaya dal waddanka Jabuuti. Geesta kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war saxaafadeed soo saartay Kenya uga digtay dhaqaaqyada militari ay ciidamadeedu ka wadaan xadka ay la wadaagto Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya hubiye maleeshiyaad ku daadguraysay magaalada Mandera si halkaasi duulaan ugu soo qaadaan magaalada Baladhawo oo ka tirsan gobolka Kado ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa ku eedaysay dowladda waddanka Kenya inay hubeynayso jubahada si sharci darro ugu martigelisay dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadayso tallaabo kasta oo ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, dhuleed iyo ilaalinta sharafkeeda. War saxaafadeed ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u dhignaa sidani: dowladda Soomaaliya waxay si dhow la socotaa abaabulka militari ee dowladda Kenya maalmahan ka wada aagga Mandera, iyadoo hubeynaysa jabhada si sharci darrada dalkeed ugu martigelisay si xasiloon darro looga abuuro gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ogaatay in ciidanka Kenya hubiye maleeshiyaad ku soo daadguraynayso magaalada Mandera si duulaan lagu soo qaado magaalada Baladhawo iyo saldhigada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee aaggaasi ku yaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada gowracan ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa inay Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelan karta amniga gobolka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ku xaqiijinaysa madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed, iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale go'aanka ay sheegtay dowladda Kenya inay ka qaadayso tallaabooyinka ku kacayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya lagu waday inay ka dhacaan doorashada madaxtinimo. Ay musharixiinta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay isku meendhaafsan yihiin. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star TV.